السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكني هو عربسي نيوز داود الكسو دوادا وركي حلي قال عربسي نيوز قد بدأنا كسو قاندان لو حكمنا الدولة دا سمالان وكاد شي سعودال كاقراد دا اللاس عالد كتاقين مقالة دا قرو وي إيو قرشاهم بدحوين الدني إيو تلابوين كاي قادو دوران عيدا مدى قران كاسومالي لان حكومة دا سمالان واحد دالك دب قسو علي سي بقول إيو طوان كميدا عرداد ري سمالان إيكو قودان سنا دالك السودان أو أي وحبرشا وچوغين wajiga koobaad oo wadahadalada u dhaxay dawladda federaalka Itoobiya iyo jabhada qoomiyadda Oromada ay magaceeda loo soo gaabiyo Ola oo natiijalan ku dhamaaday qodobadaas waxa ka mid ah in kuwan uu inay ku soo dhawaada kuwaas iyo koo kala faafasan hukoomada Soomaaliland ayaa sheegtay in raaqida madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ka wado magaalada Lascaanood ay ciidamada qaranka Soomaaliland ku qasbayso inay difaacaan dhulka Soomaaliland iyo meelo ka baxsanba si ay dhulkooda u sugaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo qoray arintan kaga hadlay ku baahiyay bogiisa Twitterka ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland doonayo inuu muddo xilalka dheereysto uu taageero ka raadsanayo garaadada Lascaanood oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Garoowe wasiirka gaashaandhigga arimaha ka hadlayana waxa uu yiri madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ku doonayo inuu ku kordhisto muddada uu xilka madaxtinimo hayo taageerana uu kaga raadsado odayaasha Lascaanood waa inuu sii خلخل قليو مقارا دا لاس عانود اي سومالي لان تاسي واعي كو قصبه سا عيدان كيهيغا اني دفاع دان ديگان دينا ايو ميلاكا بحسنبا ايو لي وزيركو هدالكا وزيركا قاشانيكا سومالي لان ايا ايمان ايا كدي مركي مدحوين الداني يكو حيقين كيسو اي مقارا دا قرو ويشر كولاي ياشين قرا دا لاس عانود او لفتو دو علا دا اي كودان مقارا دا سي تاگار او راتسان ايا مقارا دا لاس عانود واحا كسوغان عيدامو كميدا كوا بودلان كوا سو كامور بردقالو مليشاد كنبديد كاه ديگان كا ايو كوحدال شباب wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa madaarka ciigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay ardaydii wax ka baran jirtay dalka Suudaan ee dagaaladu ka dhaceen ardaydan oo isugu jira hablo iyo wiilal ku faraxsan in dalkooda ay ku soo noqdaan iyagoo nabad qaba ayaa wax soo dhaweyntooda wasiirka ku eelinayay wasiirka arrimaha dibadda gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliland iyo waalidiinta ardaydaasi gudoomiyaha ardayda dalka ku soo laabtay oo halka ka hadlay ayaa u mahadnaqay xukuumadda Soomaaliland sida ay isaga xil saartay samata bixintooda iyo inay dalkooda soo gaaraan iyagoo nabad qaba iyagoo si gaar ah ardaydu ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada oo ay sheegeen inay si joogto ah ula socotay xaaladooda soo dhaweyntaasi kadib waxa halka ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud wasiirka waxbarashan Ilaahay ugu mahadnaqaya in ardaydeena maanta si nabad ah ay dhulkoodii ugu soo noqdeen kelmadahay lagu yiraahdeen ba waxa kamid ah nabad waxay tahay baan imaka dareemayna oo in dabcan meel in rasaas iyo dagaal ka dhacayo ayay joogeen in waxa aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in maanta uu ino soo gaarsiiyo dhowr iyo toddobaatan ka arday Suudaan ka yimid dulkoodii hooyo ay ku soo noqdaan iyo nabad ah waya ogahay inay dhif iyo dhibaato iyo socod iyo ay soo gaareen waxyaabo farabadan laakiin alxamdulillaah maanta dulkoodii nabad ay joogaan intooda badan waalidkoodba ayaa halkan u joogo sugayay waxaan u mahadnaqayaa runtii in dowladda Soomaaliland oo gacan weyn ka geysatay waxaan u mahadnaqayaa in xinif iyo in hay'adda IOM waxaan mahadnaqayaa in Cumar Siid oo isaguna ilaa xalay shaqeynayay markii propagandaha lagu waalay dadka ee lagu yiri Soomaaliland baa diiday waan ogeyay xalay 12-kii uu soo jeeday Cumar Siidna aad buu mahadsanyay civil aviationka oo wuxuu dee mas-uuliyaddii runtii saarnayd buu ayuu gutay waxaan kale politika geli maayo waayo haddii Soomaaliya tagayaan iyo haddii Soomaaliland imanayaanba kulli gacan weyn waxa ka geysatay hay'adan IOM-ta wax la yiraahdo in Soomaaliland baad wax diidaynad may jirin Soomaaliyana waxay qaadisay may jirin oo iyadoo ay awooddeeda lacagteeda gelisay hay'adahan baa runtii shaqada ugu weyn qabtay marka aad iyo aad baan idin ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii halkaa ka soo abaabulay halkan maanta waxaanu intayna u nimi sida ummadu ka warqabto wadanka Suudaan waxa ka socda dagaal
Soomaaliland waxa ka joogay dad fara badan oo arday u badan oo aad u fara badan marka dagaalku markuu bilaabmay dawladdu markiiba tallaabooyin bay qaaday dadkaas sidii waddanka loo keeni lahaa loo soo badbaadin lahaa waddankooda nabadgab lagu keeni lahaa halka hadda waxaasa galabta yimi 75 qof galabtana waxaa imanaya diyaaradda dambe la socda 530 qof waa 510 qof 570 qof waxaan aad uga mahadnaqayaa oo gacan weynna ku leh inta ugu badanna suurtagelisay inay soo qaado oo tigidhada ka bixiso oo diyaaradu soo kirayso oo halkan keento hay-adda IOM ee socdaalka qaramada midoobay u qaabilsan waxay xoog isu kaashadeen dowladda Soomaaliland oo isku duuban oo aan kala saaraynin waayo institutionka dowlad ka mid ah dowladda dhab u matala waa tacab iyo dadaal ay galeen dowladda Soomaaliland iyo hay-adda IOM oo iskaashanaya waxa runtii ka xumahay dad dhibaataysan oo caawimo u baahan oo gacan u baahan oo qofkii arkaaba ay uga baahan yihiin inuu gacan siiyo in la siyaasadeeyo oo weliba siyaasad qaab daran oo arrimo dhaqaale ah loo duwo dhalinyaradan ilaa xalayto waxay joogeen madaarka Addis Ababa iyaga iyo dhalinyaro kale oo badan oo Soomaali ah marka kuwii Soomaalida ahaa shalay bay iyagu baxeen waxaana labada qoloba diyaaradda u kireynayay hay-adda IOM hase yeeshee diyaarad aan ahayn diyaaradda Ethiopia Airlines Soomaaliland ogolaansho ka haysataa diyaarad kale ayaa waxooga khiyaamaba meesha galaysa oo warka ku helay oo diyaaraddii qaaday qolada xamar tegisa oo aan ahayn diyaaradda Ethiopia Airlines baa waxay doonaysay intay qolada qaado inay soo noqoto qolada naqaso qoladana iyadu qaado marka waqtigii baa ka dhacay sidaa daraaddeed hay-adda IOM waxay heshiis la gashay diyaaradda Ethiopia Airlines waana ta keentay halkan diyaarad ingeyda oo iyaga un sidayna halkan timaado waxaanu kala ka xunnahay warbixinta beenta ah ee ay dirtay ciddii matalaysa safaaradda Soomaaliya Addis Ababa oo dhalinyarada ay u sheegtay oo meelo badan ay u sheegtay oo ah Soomaaliland ayaa diiday diyaaraddii dadkaasi deegaan Hargeysa fadhiisato uu joogaa Cumar Sayid ma jirin wax diyaarada oo Soomaaliland ogolaansho soo weydiisatay haba yaraatee oo ka horreysay diyaaradda maanta timi Cumar Sayid xalay saacadii dambe 8:09 baan wada hadlaynay isaguna wuxuu la hadlayay area managerka diyaaradda Ethiopia Airlines ee Hargeysa Soomaaliland jooga oo uu yidhi diyaaradda soo sheeg tafaasiisheeda si aanu isla caawaba ogolaansho u bixino diyaaradda ogolaashadeeda xalay baa la bixiyey xalay buu diray mas-uulka Ethiopia Airlines aniguna isla xalay baan u diray safiirkeena jooga Addis Ababa Ethiopia jooga oo uu ku qarciyay dhalinyarada oo laga dhaadhiciyey diyaaradda ogolaashaha loo diiday mana jirin diyaaradda diyaarad ka horreysay oo Soomaaliland soo weydiisatay ogolaansho marka arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay beenta dhalinyarada loo sheegay iyo lagooyada arrinta dhaqaale ah laakiin dadka soo qaxaya ee dhibaatadu haysato ee waddanka kale inoo dhexeeyo ka soo qaxaya ama Soomaaliland ha u dhasheen ama Soomaaliya ha u dhasheen ama Djibouti ha u dhasheen ama Eritrea ha u dhasheen ama Kenya ha u dhasheen ciddii gacan siin karaysa waa looga baahan yahay gacan bani aadminimo ciddii siin karaysa waa looga baahan yahay baan wax kale ku dhex jirin maalin walba halkan wax airportka dekedda Berbera waxaa ka soo dega dad reer Soomaaliya ah
oo dooni sido oo yaman ka soo qaxay waanu soo dhaweyno oo taakulayno aniga head aamiyo UNHCR oo aanu soo kaxayno halkan diyaarad ka saarno manana siyaasadeynin mushkilad kalena kumanan abuurin waa nasiib darro iyo ayaan darro kuwa dee anugu dhibaatada samaynaya kuwa ku samayn mayno dadnimadaanu naqaanaa bani aadminimadaanu naqaanaa dhaqankaanu naqaanaa diinta waxa ay wax naga qabanaysa wax noo diidaysa bani aadam kuu baahan inaad ka faa'iidaysataa oo dana kale uga faa'iidaysto waa mushkilad qoladii markii u dambeysay waxa yimi boqol iyo waxaan filaya 18 bay ahaayeen reer soomaaliya ah oo dekedda berbere ka soo degay waanu ugu tagnay waanu dejinay oo xarunteeda berbere aanu ku dejinay oo saddex casho lagu hayay oo basaskii loo soo kireeyey oo hay-adan oo ay ka iyo UNHCR ay tigdhadii ka bixiyeen oo halka diyaaradda laga saaray cid dareentay iyo cid mushkilad u arkaysay iyo cid wax ka samaysay cid wax ka dhex raadisay iyo cid dhaqaale ka dhex raadisatay iyo midna ma jirin. Maanta bisha saddexdii May tahay ayaan kasoo degnay Kigali International Airport oo nahay ardaydii kasoo qaxday dagaalkii ka bilowday dalka Suudaan. Anakoo ah 57 qof oo Soomaaliland waday ilaa xuduuddii Itoobiya Matama ilaa maantan Hargeysa kasoo degnay. Waa la mahadii, howlo badanna wayna la qabatay, waa la mahadii. Danatu cusub maaha oo dowladdu aad bay nala shaqaynaysay maalmihii dambaba. Suu sheegay Maxamed, anagu ahnay ardaydii ka timi dhinaca dalka Suudaan ay saameeyeen dagaaladu. Run ahaantii waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliland iyo hay-adda IMF runtii iska kaashaday sidii ardayda kor u dhaafay 20 qof inay u soo samata bixiyaan waddankoodii dib ugu soo celiyaan. Waxaan leenahay waajibkii nabad gubateen annaguna waanu ka abaalhaynaa waanad mahadsantii runtii. wejigii koowaad waa xaalada nabadeed u dhexeeyay dowladda Ethiopia iyo kooxda hubeysan ee kasoo jeeda gobolka Oromada ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan, sida ay sheegeen labada dhinac Arbacada maanta ah, iyadoo ay jirto colaad ay boqolaal qof ku dhinteen 19,000 oo kalena ay ku barakaceen. Kooxda kacdoonka ka wada gobolka Oromia oo ay degan yihiin qoomiyadda ugu tirada badan dalka Ethiopia ee Ola ayaa muddo 19 ah la dagaalamaysay dowladda federaalka ah oo ay ku eedeeyeen takoor iyo dayacaad. Inkastoo wada hadalladu ahaayeen kuwo wax ku ool ah, haddana suurtagal ma ahayn in heshiis la gaadho arrimaha qaar intii lagu guda jiray wareegga koowaad ee wada hadalladaasi, ayay sheegtay dowladda oo hadal ka soo saartay arrintaasi maanta, iyadoo intaas ku dartay inay dhinacyadu ku heshiiyeen in la sii wado wada hadallada. Wada hadalladan oo ay dhexdhexaadinayaan urugobeledka IGAD ayaa toddobaadkii hore ka bilowday jasiiradda Zanzibar ee dalka Tanzania. Rabshadaha ka socda Oromia oo ku hareeraysan caasimada Addis Ababa ayaa madax xanuun weyn oo dhanka ammaanka ku haya ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib dagaal sokeeye oo 2 sano socday oo ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigre, kaasoo dhammaaday markii labada dhinac ay gaadheen heshiis nabadeed bishii Noofambar ee sanadkii hore. Ururka Oromada ee Ola oo ah urur la mamnuucay oo hore uga tirsanaa shabhadda xoreynta Oromada ee OLF ayaa bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyey inay doonayaan inay sii wadaan wada hadallada nabadeed, waxayna sheegeen inay wax heshiis ah aan weli la gaadhin. hay-adda dhaqangelinta iyo ka saarista cashuuraha ee Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyey ICE ee magaalada Seattle ayaa ku dhawaaqday in Cumar Cabdi Maxamed oo 80 jir ah oo haysa dhalashada dalka Soomaaliya laga tarxilay dalka Mareykanka. Cumar Cabdi Maxamed ayaa lagu helay inuu 2013-kii maleegay inuu taageero agab u fidiyo kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xadhiga iyo 20 sano oo kormeer ay ku sameynayso maxkamadda Minnesota. Xukunka Maxamed ayaa qayb ka ah baaritaan ballaaran oo diiradda lagu saarayay qorista dhalinyarada Soomaaliyeed ee Mareykanka ku sugan si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa horseeday in dacwad lagu soo ogo ku dhawaad 18 qof, kuwaasoo 8 ka mid ah lagu helay dembiyadaasi. Shaqsiyaadkan kuma ekan oo keliya dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah, waxay sidoo kale ku lug lahaayeen fududeynta safarka, bixinta taageero dhaqaale iyo qorista dhalinyarada. Mareykanku wuxuu sheegay kooxii ugu horreeyay ee shabaabnimo loo qoro inay ka tageen dalka dabayaaqadii sanadkii
labada kun iyo toddobadi iyadoo ay bixeen dad badan labada kun iyo siddeed ilaa labada kun iyo sagaal waxaa la sheegay inay degeen guryo ku yaala koonfurta dalka soomaaliya ka hor inta aynay ku biirin xero toobar oo ay hogaaminayaan xubno sare oo al-shabaab ah iyo xubno al-qaacida ah oo ka mid ah bariga afrika dowladda maraykanka waxay sheegtay in sanadkii 2008-dii in qaar ka mid ah dhalinyarada ka tagay Minneapolis ay ka qayb qaateen weerar gaadma ah oo ay al-shabaab ku qaadaan ciidamada Ethiopia dabayaaqadii sanadkaasi Shirwa Axmed oo ka yimid Minneapolis ayay dowladda maraykanku sheegtay inuu noqday qofkii ugu horeeyay ee maraykanka ee soo qarxiyay dalka Soomaaliya daawad qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arab News intayna warka warlamada ku kulmi doono dhamaantii waxa ka tagna nabadgelyo